kul wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxa ka mid ah lix dhibaan oo ka mid noqonaysa xil dhibaanada golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dawladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka amniga dalalka Carabta. Madaxweyne ku xigeenka Jubbaland ayaa shirku doominayay shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Madaxweyne Lafta Green ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dheerinayo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay daahfurka dhisme casri ah oo laga hirgelinayo degmada Kaaraan. Ugu dhawaan warkaas ka daawanaysan TV-ga wadaag wanaagsan.